رئيس وزارة ودك الصومالي حسن علي خير أيها الشاقين ومانت بلوضي لدقال كبنة مسوق مسوقة وريا عبد العزيز علي قولاد هيا ورخ كسود ريع عاصمات دولد فدرال كالصومالي إما قلادة مقدشة رئيس الوزراء حكومة الصومالية مدن حسن علي قيرو مانت كقيب قليا حفلة دو حل كل وريقين وزير كعصبي وسارة مالية عبد الرحمن دو عالبي لي وليبا وزير كوري وسارة سي فركيتي يا وحا يكن عضي حرون تام سارة مالية دا مقالة مقديشو وقبري مناسبة دان يا وحا كها اللي وزير كوري وسارة مالية دا محمد آدم فركيتي وحا اماليان قف مركو حل وريجنا انو واحد بوز قليا اماليان لكن مانتا ماركا اركي انت قف او انت فردي ذا ايو جوغا عن حركو كوكول وريغينو رنتي فرحاد وين ايه تاي مانتا وحاربك ان وقتي انا كفا ايدي سنة او رنتي ادو قابا وحبادان ربينا عمدو لكن وقتي عريري ماركو رو حاربا انا سود دوويو وزير العصب انكو سود دوويو وزاردان وزاردان رنتي وهالبولها مارتي ودنكا صدورت وزارة وشاقي وزاردان ووزارد مانتا لديه كارو meel laga anbaqaaday soo gaartay waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasiirada iga horeeyay oo runtii iyaga nasirkooda keenay meel laga si anbaqaadi karo marka waxaan u arkaa arintan inay tahay arin oo qoris u dhiib ah institution marka la dhisaayo hal qof kaliya ma dhiso ee maaratay waa la soo dhiibaa runtii waxaan halbowlo u ah horumarka la gaaray oo wasaaradan ay gaartay oo inta badan aan laga hadlin runtii shaqaalaha wasaaradda oo isugu jira shaqaalihii dowladdii hore la soo shaqeeyay shaqaalo cusub oo fresh graduates ah iyo dad maaragtay khubaro ah oo waddanka maaragtay dibadda intaga baxeen wax soo bartay haddana soo laabtay waddanka runtii intaas dhan ayaa maaragtay wasaaradda saldhig u ah halbowlo ah geesa kale wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda cabdiraxmaan ducaale beelle oo isna munaasabaddan xilwareejinta ka hadlay ayaa ku dheeraaday inuu wax badan ka qaban doono wasaaradda aniga iyo wasaaradda iyo shaqaalaheeda quruxda badan leh waa isku dambaynaayo xabaaliyo ninkeed loo kala teg bay noqon xabaaliyo ninkeed loo kala teg waxaan se ballan qaadaynaa ra-iisul wasaare ku-xigeen inaan dagaalka idinla gelayno dagaalka inaan idinla gelayno waxaan ku ballan qaadaynaa inaan soo shaqo tegi doono waqtigii loo baahnaa soo shaqo tegi doono anaa gudahayga xisaabin doono inaan wax soo saari doono yaa waqtigii loo baahnaa hadii eebeedmo waqtigii loo baahnaana rawixi doono gabagabada munaasabadan ayaa waxaa soo xiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya waxa uuna sheegay in maanta wixii ka bilowdaa xukuumaddiisa ee bilowday dagaal ka dhan ah musuq maasuqa ra-iisul wasaare khayre ayaa u sheegay wasiirka maaliyadda doctor cabdiraxmaan ducaale beelle in laga rabo wixii ka maqnaada wasaaradda isla markaana xukuumaddiisa ee diyaar u tahay la dagaalanka musuq maasuqa waxaa laydinku aaminay xoolaha dalka waxaa laydinku aaminay canshuur ay u soo dhiideen dad soomaaliya waxaa laydinka rabaa inaad u maaraysaan sida ugu wanaagsan oo wax loo maarayn karo waxaa laydinku aaminay wixii ahaa iftiinkii ama astaanta dalkeena dhaqaalaha wasaaradda waxaan ku ammaanayaa shaqada ay dalka usoo qabteen waxaan xasuusinayaa laakiin hadda in lasoo gaaray waqtigii laisla xisaabtami lahaa ma aqbali doono hal shilin oo ay leedahay dowladda soomaaliyeed inuu macno darro ku baxo ma ahan inaan dacwo idiin qabno amaan khalad fahamsannahay laakiin waxaa muhiima waddankani inuu isku filnaado si aan isugu filnaanno marka tallaabada ugu horeysa oo aan qaadi doono waxay tahay wax yaroo na soo galo horta inaan u maarayno sida ugu wanaagsan oo loo maarayn karo cabdicaasis cali guuleed kalsan tv muqdisho